بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسو دوادا ورك ساعدة تلفزيون كرئيس فافهنا دراء ده يا كسو بحى يا ورر لجوج بيجواري أيد سرناين أو كدا أي قبل كهيران كدوا الله بعتن روح وشعبها يا لجوسو ورم يا نحب نكتر صندقلا مياش على الشباب يكود لين ديجان كأفرد دود وكيا له أنت ورد حيصدق موين كمحاسية بلدوين أي قبل كهيران ورر كان أي وحى لجوج بيجواري فربضن وحى نلت المامين حب نكتر صندقلا مياش على الشباب يكدم بين سيدو أكل وحى جوبين كدوا توم بابور أو أي dadkii la dilay saarnaayeen iyo raashin waxaana ay wadeen gaadiidkan oo shalay ka soo baxay magaalada Beledweyne sida ay ino xaqiijeen ila deegaanka ah waxaana ay ku sii jeedeen degmada Maxaas ee isla gobolka Hiiraan muddooyinkii dambe deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ka socday hawlgallo ka dhana dagaalmayaasha Al-Shabaab kuwaas oo ay wadeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanayay ciidamada deegaanka ah ee Macawisleyda loo yaqaan wali ma jirto wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab hasa ahaatee dadka deegaanka ayaa ku macneeyay weerarkan in Al-Shabaab ay markaasii weerarkan u geysteen si aar gudasho ah kooxo hubaysan ayaa gariiqaan caana ku toogtay magaalada Muqdisho dablay hubaysan ayaa magaalada Muqdisho saacadihii la soo dhaafay ku dilay gariiqaan caanaha oo ka tirsanaa maxkamadaha dalka sida ay xaqiijiyeen dad ammaanka Allaahu naxariistay abukaate maxamed warsame ayaa lagu dilay xaafada Suunoke ee degmada Hodan waxaana dilay rag bastoolada ku hubaysanaa kuwaas oo dilka kadib goobta isaga baxsaday Al-Shabaab oo inta badan dilalka noocan ah oo kala magaalada Muqdisho ka fuliya ayaa wali dilkan sheegan gariiqaanka oo lagu magacaabay maxamed warsame ayaana maxkamadaha dalka ka difaaci jiray eedaysanayaasha wajahaya dacwadaha adag si rasmi ahna looma oga cidda dilkiisa geysatay qaar ka mid ah qareenadii uu la soo shaqeeyay abukaate maxamed warsame ayaa warbaahinta u sheegay inuu ahaa nin aad u bartay qaanuunka oo wax ku bartay jaamacadaha ku yaala dalka Yemen waxa uu saacadihii ugu dambeeyay ka shaqeynayay maxkamadaha dalka walina laamaha amaanku warka ma aysan saarin dilka gariiqaankan ciidamada dawladda ayaa burburiyay maxkamado ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalli Fiqi ayaa sheegay in todobaadkii la soo dhaafay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen maxkamado Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho caasimadda dalka maxkamadahaas ayuu sheegay in Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waxaana intaasii ku daray Axmed Macalli Fiqi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya in ciyaal weero ay ka hoos dhasheen kooxaha loogu yeer argagixisada sida uu hadalka u dhigay wasiirka ayaana tilmaamay in dawladda Soomaaliya ay wado qorsho kamid ah dagaalka lagu jira dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la doonayo in lagu soo afjaro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalli Fiqi ayaana dhanka kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay hoggaan ka noqdaan dagaalka la doonayo in lagu ciribtiro dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dawladdu ay ku dhawaaqday wasiirka ayaana warbaahinta qaranka u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dadka laga talageliyo sidii la isaga qaadi lahaa waxyaabaha culaysyada ah ee ay keenayaan kooxaha argagixisada sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in qorshaha dawladdu uu salka ku hayo sidii odayaasha dhaqanka ay u muujin lahaayeen doorkooda kaga aadan soo celinta xasiloonida iyo guud ahaanba horumarada dalka shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyay dalka Koonfur Afrika guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay shirkan waxaana shirkan xiritaankiisa uu markaasii ahaa kiiko iyo tobnaad ee guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika shirka oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa diirada lagu saaray adkeynta iskaashiga u dhexeeya dawladaha ku buhoobay madasha iyadoo sidoo kale muhiimad gaar ah la siinayay socodka isbeddelka cimilada iyo sidii qaaradda Afrika ay uga tashan lahaayeen cunno yarida adduunka ka soo wajahday sidoo kale waxaa shirka looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay qayb ka ahaayeen sidii looga dhabayn lahaa ballanqaadyadii ay ka soo baxeen shirarkii u dhexeeyay guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika ugu dambeyntii madaxdii ka qayb gashay shirka ayaa isla gaartay in si wadajir ah looga hortago abaaraha soo noqnoqday iyo daryeel xumada ka soo wajahday malaayiin ruux oo ku nool qaaradda Afrika qarax ismiidaamin ayaa lagu dilay wadaad caanaha oo ka tirsanaa kooxda Taliban iyo ku dhawaad 20 qof oo kale weerar ismiidaamin ah oo shalay oo jimcaad ka dhacay masjid aad u camirna oo ku yaala galbeedka dalka Afghanistan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 ruux oo uu ka mid ahaa sheekh aan ahaa oo ka tirsanaa kooxda Taliban kuwaas oo ku cibaadeysanayay masaajidka ku yaala dalka Afghanistan waxaana dadka dhintay ku jiray wadaadkan Taliban oo si aad loo garanayay saraakiisha booliska ayaa sheegay in sheekhan aanka ahaa lagu magacaabi jiray
مجبور رحمان أنساري يدون من سيد كان وير كلا بيك سدي ودوينها كود جيني صلاة عصير شيقا من سيد كان وكي الله مقالة هرت وكتا على حدود كدلك أفغانستان ولو دا قدلك إيران وإيران أفر إلا باتن قف وكمد أهدتك عمري مسايدك أيا إيقنا إسلاق قوبتا سلا تلمامي إندا وعي فربادن إكسو غارين وحالا فيلا يا إنت رضت لمشادو أي سيكور دوش سيدا أي شيغين لامها أمانك يدد قوب جوغي يالا أفا ينسر أوها اللي أرور كدلبان أو لغو مقع أبو سبيل الله المجاهد أيا إسلاقنا دنكي سعنباري ورركة وحانا وعدكم مري إن شرعيقا أي لاتيك سندونان دنبيل ياشي كدنبي ورركن وذاتك للدلي أيا أها شيخ سيوين ودل اللي عين جري دولدي هوري أي ومريككو تاغيري جري أي كدسان أي دالك أفغانستان أي وليبا إيدا مدير هي قلباتك أي كسونا دالكاسي أفغانستان ودهانا داود يالوركي ساعدو أتكلي سوعتين تلفشن كرأي سوى نغين تاي نبت قليو